بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وانا عبد الواسع محمد. اني كورس كني فوتوشوب كني سعودي 10 كيس لبادويه كورس كان 10 كي كوري 10 كم وحن كسو قادني سيد الله بيج كو هريه انفايرمنت تيجا الله سميه اما الله صفته 10 كن و10 كي لباد ان كو قادنا بالبيج كان عاد سيد الله دافو الله ميدب لوغو سميه اللي هو قدبه 10 كي نوحو كسابسين هي مركا سيد قلت مرة ولا 10 ولا سعتيد وانا 10 كي هوري داوتها سيد 10 دم ولا قب ستيد 10 كي هوري حنوت انا وراغن عادي بيج كان واه انفايرمنت يو هوري باك جراوند يو هوري يا فوتوشوب كاغا بلامون يو هذا هو باك جراوند يو سيد لو بدل هاو تو تشانج فيرست باك جراوند وي ان اي نو كوسو قال انا لسن كينن 10 دم حقوها دون تاج كذا سا سوفت وير ان ويب سايت كي www.sasoftware.com ان 10 كان هدبا دين غدا غلنو فيرست بيج كان دم موضوع سادو جدا وعدان لبا ستيب بينو قاعد كرنا هذا بس ينو بدلنا ستيب باي ستيب كوكو هريو عندي هذا فوت شو مركب بلا بس هنا وراق على سوفر تيد انه هو مثل كلا بعضه انه اوبن انت تريد صور عادية ام فايل عادية ميل كو يلا سوقات سؤال اخرى انه هدر صور فور اكسامبل سوق عادية صور كان فور اكزامبل كان سوق هذا وحا مكا لو بس ياود بينو كفاية دي سان كرنا ان باك جراوند يجي سيلا بدلو ايو ان يو ان بيتش كان عاد انو كارد او سمينو دين انت دي سان باك جراوند يجي سيلا بدلو اوكي بيتش كان عاد هذا دين موغدا كلارد بادو او سمي سان كرتا كلارد كا او سمي سينا انو غندو انا ميد اد باك جراوند مكا كوا صور كان هدرو تشيدان waxaa background waa de albaabka sidii marka hore natural camera laga soo qaaday sawirka sawirka halkana waxaanu tahay waraaqda ugu horeysa aanu ka bilownay Photoshop ka taa bal waraaqdan sidee baan midabka uga bedeli karaa oo aniga background uga dhigan karaa ayaanu maanta baranaa marka saa weegtid icons kaaga halkana waxaan sheegnay icons sida inta badan ku shaqeyn doona noqonayo waxa tagaysa icon ka loo yaqaan gradient gradient tool waxa weeyaan tool yar oo kaa caawin doona in aad halkan color u yeeshid oo aad midabo aad jeceshahay u samaysid gradient markaad click siisid waxaa soo baxaysa booskan yar booska yar ba soo furaysa waxaa ku jira background iyo kaad jeceshahay baad ku dhufanaysa su'aal oo kale aan ka ku dhufto aan tijaabiyo waa soo qaadaysa den markaad ku dhufatid saas ugu jiidaysaa waa sii deynaysaa marka aad jiidid wuxuu noqday hadda casaan iyo cadaan sababtoo ah background-ga ay soo qaadanay baa wuxuu ahaa casaan iyo cadaan haddii aan midba kala duwan soo qaato wuxuu noqon karaa background midabyo kala duwan leh buluug iyo huruud iyo wax saasa then background-ga markaan saa usoo sameysto baan sawirkan background uga dhigi karaa ama sawir cusub oo kale intaan soo qaato background-ga ayaan ku bedeli karaa sawirkan background-giisa sidaas ayaad auto background cusub ku samaysan kartaa haddii haddaba markaad sameynaysid background-yada marba mid saad ugu dhufanaysid ay ku cajabin waayaan waxaa sameynaysaa background-yo kaa maqan baa jiro aad kusoo darsan kartid background-yo kaa maqan waxaa ka mid ah inaad halka yar ku dhufatid botonka yar botonka markaad ku dhuftid liis buu kusoo furayaa liiskan ayaad marba mid ku dhufanaysa haddaan liiska ku dhufto mid ka mid ah bushqada yar baa ii soo baxaysa ama boxka yar oo kay ma oranaya abendi baan oranayaa si uu igu daro kuwo kale wuxuu kusoo daray qaybtan hoose oo dhan ayuu kusoo daray marka intaa soo furatay marba mid waa kusoo darsan kartaa hadday qaar ka maqan yihiin halkaa ku dhufa hadaba su'aalo kale kaasi soo qaadaana saas ayuu background kugu galay oo wuxuu midoobeeyey intaa sare haddii ka blue gaan soo qaadanana wuxuu ka dhigay blue iyo cadaan isku jira marka background-ga fairest page-ka sidaas baad u bedelan kartaa qoraal waa ku dul qori kartaa sawir aad leedahayna background waa ugu dhigi kartaa intaas waxaan ku qaadanaynaa 10 dambe laakiin first background-ga ugu horeeya sidan baa lagu bedelaa 10 kan koowaad maanta intaas ku yeelay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh photoshop wuxuu ka caawin doonaa waxyaalo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin design-ka soo loo sameeyo design-ada dadku inta badan ay isticmaalaan haddaad picture design u sameynaysid iyo haddaad website design u sameynaysid iyo haddaad wax kasoo leedahay qurxinaysid photoshop waxyaalaha ugu muhiimsan ee kaa caawin kara sawir aad leedahay waxyaalahaasina waxyaalaha ugu fudud ee aad ku bedelan kartid
عشان ما حكلت عن كرتان شكرا سهل سوفتوير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.